waxaan ii sheegayaa shalay toban bisha saddex iyo labaatan oktoobar xaafadna jigjigaya nin baa isku dardeeray. Waan baahin doonaa muxuu isu dardeeray ninkum yuu xanuunsanaya baan ahay. Waxaa la yidhi nin caruur badan labu ahaa, shaqana wuu waayey, kiradina uu bixi karo oo loo qabsado. Taasaa kugu filan xaaladda dhaqaale halkay marayso, in dadkii muwaadiniinta ahaa markii kirada iska bixin kara waayaan ee caruurtoodii biinin kara waayaan inay isdeldelaan. Dhibaatooyinka dhaqaalaha waxaa ka mid ah xitaa siyaasaddii buu gala muramada siyaasada arkaysaan maaha siyaasi maaha, waa dhaqaale, waa nin maqalkii leh ka degi maagkicmaayo iyo mid le iga kac oo ka riixanaya. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam aleykum. Salaam aleykum. Waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed. Ha ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xubnaato. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.